garabka isbeddeldoonka ee Rajo oo hore uga baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa saaka kulankoodii saddexaad waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadan kala dambeeyey ay yeelanayeen ayaa ahaa qaar ay diiradda lagu saarayay sidii garabka isbeddeldoonka ee Rajo ay u qabsan lahaayeen shirweynihii lagu shaacinayay garabka cusub ee Rajo oo ay ku sheegeen inuu yahay mid lagu badbaadinayo dalka. Garabkan ayaa waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiin culculus oo magacyo maamuusba kula dalka kana mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalmihii ugu dambeeyey ay bididoodu ka dareereen, iyagoo ka biyo diiday qaarkoodna qaabka loo wado shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo mar kale dib u dhac uu ku yimid. Rajo ayaa ah garab u taagan sidii loo heli lahaa xisbiga ku dhisan shuruucda dalka, oon qofna si dhib yar looga saari karin xisbiga uu muddooyin badan ku soo tirsanaa isla markaasina tacabku ka galay, iyagoo qof kastina loo baahan yahay inay muhiimadu noqoto shuruucda ay dhigteen xisbigu dabar xakameeya, balse aanu noqon siday iyagu ku doodayaan xisbu marba dhinacu doono u dhigto guddoomiyaha hagaya. Siyaasiyiintan garabkan ku midoobay ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, siyaasi Faadume Siciid gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Waddani iska casilay, Kaysa Cali Geedi, iyo siyaasiyiin culculus oo lagu soo koobi karin halkan. Sidaa sawirada ka aragtaan, waa siyaasiyiin waaweyn oo gebi ahaanba xilal iyo hoggaanka xisbiga ku jiray oo haddana ka dareeray. Siyaasiyiintan magaca kule Somaliland ayaa shirkan ay wadaan waxa uu daaran yahay sida ay u saxartiri lahaayeen, sida ay u soo saari lahaayeen qodobo bulshada Somaliland ay u dheg taagayso, isla markaasina